m اhtl ldina uutu lkitab ila mn bcd ma jahm lcilm byan bnhm wman ykfr byat lh f l run ahaantii diinta xaqa ah aragtida alle wa islaamka kuwa la siiyey kitaabka waa yuhuuddi krishtahae wax kale khilaaf uma keenin aan ka ahayn masir iyo xasad kadib markii uu cilmiga u yimid kii kastoo ku gaalooba aayadaha alleh xujooyinka cadeymaha casharada iyaga waxyiga io wax la mid ah markaasi hubaashi alle waa mid ku dhaqsi badan xisaab isugu yeeridda asalaamu calaykum barnaamijkeenna maanta waxaan kaga hadli doonaa inshaa allah diinta lagu magacaabo saamaryadda ama ingilishka ku ah samaritanska ama cibriga ku noqonaysa shamarim oo macnaheedu tahay kuwii adeecay ama u hogaamsamay diinta diinta saamiriyadda waxaa la sheegaa inay tahay diin ay aaminsan yihiin dad aad u yar laakiin lagu tiriya inay tahay mid ka mid a kuwa ugu qadiimsan diimaha ka jira dunida saamiriyiinta waxay sheegtaan inay ka soo jeedaan nabi israa'iil oo ay ula jeedaan yacquub calayhisalaam iyagana ay yihiin kuwa sida dhabta ah u raacay diinta nebi muuse calayhi salaam oo ay tahay tawraa waxay sheegtaan in asalkooda ay ka soo haajireen masar kadibna ay yimaadeen dhulka falastiin muddo hadda laga joogo saddex kun iyo lix boqol oo sano iyo wedartood haddaba maxay tahay qisadooda ma jirtaa wax xiriira oo kala dhexeeya yuhuudda israa'iil isku magacooday saamiriyiintu waxay sheegtaan in diintooda ay soo bilaabatay xilligii uu alle adduunka keenay nebi aadam calayhisalaam ama xilligii adduunka la abuurayba sidaasi oo kale nebi ibraahim uu yahay awoogooda ama awoogoodii tobannaad ay ka soo farcameen muuse ibnu cimraanna uu allo weyne u soo diray iyaga si uu ugu xoreeyay addoonsigii uu fircoon ku hayay iyagaasi saamiriinta ah Sida sidaas darteedna ay ugu soo hijroodeen dhulka barakaysan iyaga uu hoggaaminayay xilligaasi yuushac ibnu nuun saamiriintu waxay sheegaan in nebiga ay rumaysan yihiin uu yahay nebi muuse calayhi salaam isaga kadibna cidna aysan nebinimo u aqoonsanayn marka laga reebo yuushac maadaama yuushac uu ku xusan yahay kitaabkooda tawra oo waxay beeniyaan dhammaan nebiyadii kale uu alla weyne uu soo diray muuse debedi saamiriintu waxay sheegaan in nebigooda uu degay buur lagu magacaabo jaziim oo afka carabiga lagu yidhaahdo jabalud duur oo ka mid a falastiin in halkaasi uu hal ka samaystay teendo isago u u asteeyey in halkaasi ay noqoto goobtii ay ku cibaadaysan lahaayeen marka taariikhda dib loo raaco kooxdan saamiriyiintai yuhuudda kale waxay u wada noolaayeen si nabad ku dheehan laakiin markii uu soo kala dhex galay khilaafyo badan ayay laba qayb u qaybsameen iyaga yuhuudda wixay xilligaasi ka dambaysana saamiriyiinta yuhuudda dagaalo xun ayaa dhex maray heer uu karkooda uu ka soo degay boqorkii baabil ee lagu magacaabi jiray nabuqadkii labaad midkaasi oo gacanta ku wada dhigay dhulkii shaam oo dhan isaga oo xabsi iyo dil ka wada simay saamiriyiintai i o yuhuuddii kale ee dhulka falastiin ku noolaa sidaasi oo kale xilligii uu roomanka uu qabsaday magaalada qudus waxaa saamariyiinta laga burburiyey guryahoodii waxaana laga dilay dad aad u tiro badan oo saamiriyiin o yuhuudba ahaa waana sababta keentay inay yihiin dadka ugu yar ee aaminsan diin iyaga u gaara markii magaalada qudus ay la wareegeen muslimiinta saamiriyiinta waxay xusaan inay u noolaayeen si nabad ku dheehaan oo aanan cidna fuquuqin oo diintooda ay xor u ahaayeen middaasi oo sabab u noqotay in qaarkood islaamnimada ay qaataan haddaba saamiriyiintu waxay sheegaan inay ku dhaqmaan tiirarkii ama waxyigii kusoo degay muuse calayhisalaam waxay aaminsan yihiin shan arkaan oo diintooda aasaas u ah oo qofkii tiirarkaasi aanan rumaysnayn aan loo aqoonsanayn saamiri shantaas tiir ay rumaysan yihiin waxaa ka mid a ko in allo weyne uu keli yahay laba in nebi muuse uu yahay nebigoodii nebiyadii ka dambeeyana aysan aqoonsanayn sadex kitaabkoodii inuu yahay kitaabkii towraa afar inay weyneeyaan buurta jasriim shan inay rumaysan yihiin maalintii qiyaamaha ولسنا يهود إذا بتوصف سامر يهودي هذه إهانة شو معنى يهودي؟ يهودي غير التوراة يهودي غير المكان المقدس يهودي غير اللغة يهودي غير العادات والتقاليد إذا أنا السلالة الحقيقية للشعب بني إسرائيل أنا حافظت على كل شيء ليش؟ 3655 سنة أنا عايش في الأراضي الكنعانية في الأراضي المقدسة saamiriintu waxay weynayaan maalinta sabtida ah waxay salaadaha dukadaan oo keliya subaxii iyo galbaha oo keliya shanta maalmood oo dhan iyaga oo sheega in salaadda ay ugu dhowaadaan ale waxay soomaan hal maalin sannadkii oo dhan iyaga oo maalintaasi u garanaya maalinta dembidhaafka ah waxaana sooma yar iyo weynkoodaba saamiriintu waxay bixiyaan sakada waxay sidaasi oo kale xajiyaan saddex mar sannadkii iyagoo u xajiya buurta ay u garanayaan jasriin ee falastiin ku taal saamiriyiintu ma cunaan raashin dibadda laga keenay waxaa sidaasi oo kale xaaraan ka ah inay cunaan xoole aan diintooda lagu gooracin waxaa aad u sii yaraanaya tirada dadka rumaysan diintan oo hadda qiyaastii lagu sheego siddeed boqol oo qof oo badankooda ay degan yihiin meel u dhow buuta jasriin ee falastiin ku taal waa dad iyaga dhexdooda isguursada wiilasha qaangaarka ee saamiriyiinta waxaa loo ogol yahay inay guursan karaan gabadhii ay doonaan laakiin shuruuddu ay tahay in gabadhaasi diinta saamiriyadda ay qaadato halka gabadha diinta saamiriyadda aaminsanna aan mar naba loo ogolayn inay guursato qof aanan diintooda haysan haddii si ay guursatona qof aanan saamiri ahayn waxay ka saaraan kooxdaasi gabadhaasi kooxdooda saamiriintu waxay leeyihiin meele ay diintooda ku bartaan waxay ku hadlaan luqadooda saamiriyadda oo la sheego inay ka mid tahay luqadaha ugu qadimsan dunida oo ah cibrigii hore dadka wax ka sheega diintan saamiriyadda ayaa ku tilmaama in dadkani ay sameeyaan sixirka iyo kuhaanta laakiin saamariyaddu waa iska fogayaan arrinkaasi oo waxay sheegaan in diintooda ay xaaraan ka tahay sixirka kooxdan waxay isku arkaan hadda inay yihiin falastiiniyiin oo waxay iska fogayaan inay yihiin yuhuud in kastoo yaasir carafaad u diiday in ay kursi ku yeeshaan baarlamaanka falastiin saamariyiintu waxay sheegaan in kitaabkooda uu yahay kii nebi muuse kusoo degay ee saxda ahaa halka midka yuhuudda ee falastiin soo degtayna uu yahay mid been abuur ah oo wax badan laga bedelay waxay kooxdani sheegaan in kitaabkooda iyo kitaabka muslimiinta ay aad isugu dhow yihiinqbnjidanainsamariyiintu waxay yuhuudda ku sheegaan inay yihiin gaalo waxaana jira waxyaabo badan oo labadan kooxdiimood ay ku kala duwan yihiin mida aad samariyiintu waxay aaminsan yihiin in iyaga ay haystaan kitaabka towraadka saxda ah halka yuhuudda kitaabka ay haystaan inuu yahay mid been abuur ah wax badan laga taxriifiyey midda labaad samiriyiintu waxay sheegaan in buurta jasriim ay tahay buurta muqadaska oo kitaabkooda ku xusan halka yuhuudda kale ay ku eedeeyaan in muqadas ay ka dhigeen masjidka qudus sidaas darteedna qudus aysan ahayn meel barakaysan oo buurta jasriim ay tahay midda muqadaska ah midda saddexaad waxay kooxdani rumaysan yihiin in nebi muuse uu yahay nebigii iyaga loo soo diray nebiyadii ka dambeeyey sida daa'uud iyo sulaymaan ay ahaayeen boqoro dadkooda xukumayay midda afraad samiriyiintu waxay rumaysan yihiin in ciise uu ka soo muuqan doono buurta jasriim halka yuhuuddana ay sheegaan in ciise uu kasoo dgidoon ama uu kasoo muuqan doono buurta sahyuun ama monteziyon ee falastiin ku taal halka islaamkana uu qabo in ciise uu ka soo degi doono minaarada cad ee dimashq ee suuriya midda shanaad samariyiintu maalintai ay soomayaan waxaa sooma yar iyo weyn xitaa caruurta naaska la nuujinayo ama waa loo kala fogeeyaa naas nuujinta halka yuhuuddana ay soonka u ogolaan caruurta intaysan gaarin lix iyo toban sano samariyiinta waxay yuhuudda arrintan darteed ugu eedeeyaan si daran haddaba haddii aad barnaamijkan macluumaad badan ka baratay ha ilaawin inaad ku xirnaato janalka adiga oo gambaleelka furanaya mahadsanidiin